قرأت كبودة بيرها الربحان تقرأ تامع قرأت عليه أي أفلقاتي بيرها إساق إساق وكوت المامي مصبق إيو ميقام كأيلي يهين بيرها تارود إن أنا يحيب سنكرين تاني يمركي أي لميين عيدا مدى السومالي اللي أنقع عنقوهين تي مغالد الله سعانو وط أي اسم كندقان أفكي سؤون مباحة هذا بين الأفلقاتي بيلدان وشيخي الشريف بري محاي كدقان تاني محوسي إساق وقتشي هذا اللدن عروسي محدد إيو قفك كن غندوانا وبحنتي إننا أي نكفر غينينا قرأت شامع قرأت علي أي صدح ريموض أصوه بندقائيه بيرها أي إسكو هيب تيهين إساقه وقهد لا يمدى الورباهينيد أي وحا أو دبول ككرمي إن بيرها داروض أي مدى هادان أو سياسة ضيكا لتقنان تيدا كتناسلان سياي عدكو دوغو قوستان مقالد مقدشو أي حرونت ودنكا صوماليا أو لغو كركريو سياسة ضاي ديگان كي سساميك كدونيان وحانا أو شاقي مدنبادو إناي مرحان إيا معان كان لابخي أين تحي وحلق من مارمانا أو ديغان في سؤان وحبن نقونين هدي أي كلا تشابان إساق وصوق آداني مهما هدي أحيد شن نو إسكو تلاعنا شاشا كاقودا شن نو كلا تلاعنا شاشا كاقوا ديري جليني يهد اللدوغ ليو صوماري دو غردن ديغو هدا فعيا إيه إرأي داني أموغاني هسي يشيق غرات كوبا مجيدين إن أي عيد كالكو عمل فشو أمسي كفايدو أو آنا حين ديغان مدى داروض إيه أو إساق اللحيب تيهي inta uu kuma ekaanay waxa uu ku sii daray qodobka labaad oo aha in ay maamulo iskarab yaala oo maalinta loo baahdana iskaashada noqdaan budlaan iyo magaalada allah subhanahu wa ta'ala 12 sanadood ay ugu dambeysay ku taameysay maamul madax banaan inay noqoto hase yeeshee aan weli hadafkaasi gaarin garaacama ayaa sheegay siyaasiyiinta in aanay midnimadoodu buurnay oo ay had iyo jeer ale danaha siyaasada iyo damacyada ay leeyihiin ku kala tagaan hasi iyo shee dhaqanka iyagu waxa aanu dhiri gelinaynaa buu yiri midnimada midheedii la quranaayo ee aanu ka hirgelinay beelaha daaro in ay siyaasiyiintuna ku amal falaan si ay nucadkeenana u helo ciidina aanay inoogu soo dhicin garaa jaamac ayaa khudbadiisa ku soo afmeeray hadal waaweyn oo uu ku aflagaadeeyay beelaha isaaq iyadoo qodobka saddexaad ee hadalkiisu foolka ku hayay ahaa isimkan dhaqan ayaa ku baanay inaan la isir iyo farac ahayn soomaalida kale ee beelaha isaaq gaar ahaan beelaha daarood oo uu afkiisa ku hadlayay kuna wacyi gelinayay xilli warbaahineedkan uu baraha bulshada si weyn ugu baahay waxana uu sheegay masab iyo meeqaanba inay uga sarreeyaan beelaha daarood beelaha isaaq oo meesha ay maalin maraan aanay weligood soo mari karin dhaqan ahaan iyo dhig ahaan ay cirka iyo dhulka isu jiraan labadan beelood hadalladan oo uu si weyn carabka ugu adkeeyay kuna taakiidinayay beelaha ay isku xeybta yihiin midnimadooda ayaa waxa uu kusoo gebagabeeyay garaad jaamac mar dambe inana inaan hungurayn ayaan doonayaa beelaha isaaq maadaama oo aynaan isku mansab iyo isku meeqaan joogin hadalkan isimkan dhaqan ayaa si weyn baraha bulshada ugu faafay waxana uu la kulmay falcelin badan marka suugaanyahanadu ay falaqayeen duur xulkiisa ku aadanaa beelaha isaaq ayaa ujeedka ugu weynay uu ka lahaa uu ku soo ururaya inuu saameyn yeesho hadalkiisa fariinta uu gudbinayona si weyn loo dhageysto muddada haatan laga joogo sanadka ee ay laascaanood gacanta ku hayaan beelaha dhulbaxantay maamulkeeda waxa uu garaa jaamac kaga hadlayay hadal warbaahineedkiisa qodobba somalilan ku saabsan xilligaasi ay ishayeen somalilan iyo beeshiisa iyo beelaha kale ee u hiilinay ayaa waxa jiray dad badan oo beelahan u aflagaadeynayo kasoo jeeda oo la jira aragtidooda tanina waa caddayn kale oo muujinaysa madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii xilligaasi la aragtida ahaa inay rabitaan gaari ka dhaxayn oo beelaha isaaq ee uu maanta aflagaadeynayay ay uga mid yihiin garaad jaamac ayaa masabkii iyo meeqaamkii garaadnimo ee uu lahaa ku waayey dagaalkii magaalada laascaanood ee somalilan iyo beeshiisu ay iskaga hor yimaadeen waxaana uu muuqanayaa haatan nimaan waxba dhowranayn maadaama uu waayey sharaftii iyo karaamadii ay lahaan jireen duubabka dhaqanka ee Soomaalida.